hagaag markane waxaan rabnaa inaan sameyno wax la yidhahdo blood grouping si practical ahaana si markaasi aynu u sameyno blood grouping ama blood typing ama blood testing hadba waxaad u taqaanidba jaabada dhiigga nooca uu yahay waxaan u baahanahay oo laga maarmaan ah inaynu ogaano ama aan helno shaqsiyaad si aan dhiigga ugu qaadno kadibna wixii markaas loogu talagalay aynu ugu darno haddeertan waxaan haysanaa oo inoo muuqda afar shaqsi Mrs. Brown, Master Green, Master Jones and Master Smith magacyadaas ayaa markaasi sadda afartan markaasi shaqsi ayaa inoo muuqda waxaan rabnaa markaas shaqsiyaadkan inaan mid waliba aan ogaano nooca dhiiggiisa waxa uu yahay waxaan ku hormaraynaa tusaale Master Brown oo kale haddii markaasi aan isagu ku dhufano waxa meesha inoo yaalla waa saddex markaasi gud ayaa meesha inoo taala gudkan waxaa ku qoran Master Brown waxaa ku qoran A inta waxaa ku qoran B intana waxaa ku qoran RH ama waxa loo yaqaano D sidaas daraadeed si aan u sameyno ficilkan steps la maraa jiro stepka koowaad waxa waaye in saddexda dhinac ama saddexda gud aynu markaasi ku shubno dhiig aynu ku shubno hadda booska islaydka isagaa noo taagan saddex dhibe oo dhiig ah ayaan dhigaynaa waxaan soo qaadanaynaa marka test tube ayaa meesha inoo yaallo dhiig uu ku jiro waa soo qaadanaynaa marka meesha eeda ah ayaan markaasi ku dhibcinaynaa markaan ku dhibcinay kadib haddana markala soo qaadanaynaa waxaan ku dhibcinaynaa meesha biida ah dhibe oo dhiigga ayaa markaasi saaraynaa haddana markala ayaan dhiiggii soo qaadanaynaa waxaan tijaabinaynaa dhiigga Master Brown ama Mrs. Brown dhiiggeedii hadda waan dhiiggii waan noo diyaar markana waxa waaye reagentiskii ayaa meesha noo yaalla waa anti A anti B iyo anti RH marka A waxaan ku dhibcinaynaa meesha ay leedahay B waxaan ku dhibcinaynaa meesha ay leedahay Dna waxaan ku dhibcinaynaa meesha ay leedahay kadibna waxaan fiirinaynaa maxay waxa isbeddelka ku yimid A go'go'ay isaga ayaa markaasi akhrinaya Mr. Brown antigeniska A B RH kadibna reactantiska yani daawada iyo dhiigga midka markaasi falgalka sameeyay A oo kale hadaan soo qaadano meesha A ayaan markaasi ku dhibcinaynaa haddii B ayadana hadaan soo qaadano waxaan ku dhibcinaynaa B RH ayadana hadaan soo qaadano waxaan ku dhibcinaynaa RH ayaan markaas ku dhibcinaynaa after that waxaan sameynaynaa waxa la yaqaano waan qasayna yani haddeertan sometimes looma baahna ila waxa la sugaa maxay 20 second qiyaastii tusaale hadda A wax isbeddel ah kuma iman Bne wax isbeddel ah kuma iman Dne wax isbeddel ah kuma iman marka waan soo aragnay haddii dhammaan aysan go'in magaca loo yaqaano muxuu ahaa marka waxa inoo yaalla meeshan sideedino dhiigga ah saddexdoodii ma aysan go'in maxaan ku magacaabi karnaa nooca dhiiggan ah waxaan ku siinaa 10 second si aad ugu fikirto marka ka sii fikir kadib 10 second kadib waxaan ka rabaa jawaabta insha Allah madama isan go'in saddexdoodii waxaan leenahay nooc dhiigali waa oo minus ayaan leenahay okay taan dhahno wuxuu yiri waa correct answer jawaabtu waa sax hadii markaasi aan hadda Mrs. Brown waxaan helnay nooc dhiigali inuu yahay O minus markana waxaan aadeynaa Master Green hadaan ku dhufano sidii hadda oo kale aan sameynaynaa waa stepskii hadda stepka koowaad waa dhiig inaan ku dhibcino mar waan ku dhibcinaynaa haddana markala soo qaadanaynaa waxaan ku dhibcinaynaa B okay hadana markala ayaan soo qaadanaynaa dhiiggii waxaan ku dhibcinaynaa maxay meeshii RH ahayd ayaan ku dhibcinaynaa waxaan soo qaadanaynaa hadana reagentiskii A oo kale booskii ay leedahay ama A-da aan ku dhibcino B-da iyadana meesha B-da ay leedahay ayaan ku dhibcinaynaa RH iyadana meesha ay leedahay ayaan markaasi ku dhibcinaynaa after that xoogaa kadib waxaan arkaynaa isbeddel oo markaasi ku imaanayo ama isbeddel ama waxa xoogaa kadib isbeddel ayaa dhacayo mise ma dhacayo tusaale hadii aan fiirsano meesha A-da oo kale way go'day isbeddel ayaa markaasi ku yimid B-dana sidaas oo kale isbeddel ayaa markaasi ku yimid D-da ama RH-tana sidoo kale isbeddel ayaa ku yimid aan eegna marka haddeertan saddexdaba way go'een ama saddexdaba yani reactis way la falgaleen
nooca dhiiggani maxaa lagu magacaabaa? 10 sekund kadib waxaan kaa rabaa jawaabta. Madama saddexdaba ay falgal la sameeyeen, nooca dhiiggan waxaan leenahay waa AB balaas. Kadib okay aan dhahno, uday waa correct way. Jawaabtaasi waa jawaabtii saxda ahayd. Sidaas daraadeed, Mr. Green dhiiggiisu waa AB balaas. Okay, haddii markaasi aan sii aadno, Mr. John isadaan sii qaadano isaguna. Sida hadda oo kale aan sameynayna, aan soo qaadano, aan ku dhibcino meeshaan. Haddana meesha B-dan aan ku dhibcino. Okay. marka la hadana waxaan ku dhibcinaynaa meesha r hitaa markaan ku dhibcinay kadib hadana waxaan soo qaadanaynaa anti a da ayaan soo qaadanaynaa okay anti a meesha waxaan ku dhibcinay anti b oo kale ayadana meesha ayaan ku dhibcinaynaa mid walba meesha ay leedahay anti d ne ama r hitna meesha ayaan ku dhibcinaynaa mid walba waa inaan ku dhibcinaa meesha ay leedahay kadibne xoogaa ayaan sugeynaa oo qiyaastii 20 second oo kale ah hadda a oo kale waa guduudkiisii waay hadda b da oo kale waxaa ku yimid go'go ayaa ku yimid ama meeshaan aahidka ah wax oo markaasi go'go ah kuma iman sidaas daraadeed marka finish hadaan dhahno maadaama shaqadu ay dhammaatay keliya waxaa go'go'ay b keliya ayaa go'go'ay aahid ma aysan go'in ana ma aysan go'in nooca dhiiggani maxaa lagu magacaabaa 10 second kadib waxaan kaa sugaa waa jawaab hagaag maadaama b keliya ay gogo'day r hitana aysan la gogo'in nooca dhiiggani waxaan leenahay waa b minus ayaan leenahay kadibna okay wuxuu dhahay correct waaye jawaabta waa midii saxda ahayd hadda waxaan helnay mrs brown mr green iyo mr jones mid walbo nooca dhiiggoodii waan ogaanay waxa inoo haray waa mr smith isaguna aan sameyno dhiig ayaan inta ku dhibcinaynaa marka lahadana bida ayaan ku dhibcinaynaa kumaanan dhibcinin intaan ku dhibcinaynaa kadib hadana mar kale ayaan soo qaadanaynaa dhiiggii waxaan ku dhibcinaynaa maxay booskan kale after that waxaa inoo haray reagentiskii eeda inta ayaan ku dhibcinay bidana sidoo kale meesheedii ayaan ku dhibcinaynaa dhiidane ama arhitane sidee meeshan ayaan markaasi ku dhibcinaynaa xoogaa ayaan sugaynaa kadibna waxaan eegaynaa meesha isbedelku uu ku yimid tusaale ahaan hadda eeda oo kale waxaa muuqda in yani isbedel uu ku yimid xoogaa ayaa la sugaa biida oo kale wax isbedel kuma iman arhit isbedel ayaa ku yimid sida markaasi ka muuqata marka a iyo arhit ayaa markaasi isbedel ku yimid way biidu waa sideedii sidaas daraadeed marka waxaan rabnaa nooca dhiiggan maadaama a ay gogo'day arhit ay gogo'day nooca dhiiggani maxaa lagu magacaabaa 10 second kadib waxaan kaa sugaa waa jawaabta hagaag maadaama a iyo r h keliya ay gogo'een nooca dhiiggani waxaan leenahay waa a balaas ayaan leenahay okay jawaabtu waa sax waxaan filaa marka ma waxaan helnay afarta noo ama afartan shaksi mrs brown mr green mr jones iyo sidoo kale master smith mid walba nooca dhiiggiisii waan helnay waxaan filaa marka practicada in si fiican loo fahmay